nina dhageysatay waxaad maqasheen jeneraal cabdiraxmaan caare oo ka mid ahaa madaxdii sare ee milatariga soomaaliyeed ee hogaaminaysay dagaalkii dhexmara etoobiya iyo soomaaliya sannadii 1977 ilaa 87. Jeneraal caare waxyaabii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhaliyihii abaalmarineed ee dagaalkii kadib iyo sida uu sheegay ujeedo la'aantii dagaalkaasi oo uu isagu u arkayay inay ahayd un in lagu burburiyo ciidamadii soomaaliya ay markaasi lahayd. waxaa kaleeto uu janaanku ka hadlay arrin ka dhacday meesha la yidhaahda garab case oo u dhow magaalada jigjiga oo ciidamada soomaalidu ay ku dileen 84 iyaga ka mid ahaa oo jeneraal caara uu ku tilmaamay inay ka mid ahaayeen raggii dagaalka ugu qiimaha badnaa. haddaba waxa isaguna aannu arrintaasi aan wax ka weydiinay cabdirasaaq caqli oo ka mid ahaa saraakiishii wax ka hogaaminaysay ururadii ciidamada goobahaasi ka dagaalamayay. cabdirasaaq caqli waxaa uu bilaabay sida tan. laba aag ayaan dagaalka ka qayb galay. mid wuxuu ahaa aaggan Harar ayaan ka qayb galay. markii dambena waxaan ka qayb galay aaggan Jigjiga iyo Jinacsane, intaas eriyadaas ayaan ka qayb galay. waxaad ka warantaa Cabdirasaaq, bal ka waran dagaalkaasi waxyaabaha aad ka xasuusan karto ama kuugu cuslaadiga markaad eegto maxaa ka mid ah? horta dee dagaalku runtii asalkiisuba marka dagaalka la galo waa wax wada dhib badan, hase ahaatee waxay sii kalafan yihiin. markii qofka ku adkaato marxaladda uu maraya ee aada ugu adkaato, intii aanu dagaalka ku jiray annaku waxay noogu xumayd markii aanu maraynay Harar agteeda, oo markaa anigu waxaan ahaa taliye urur, oo mar ururkayaga la go-doomiyey oo afarta dhinacba laga maray oo la waayey meel cuntana loo soo mariyo iyo saad iyo rasaas midnaba la waayey. markaa waxaan ku jiray doox Harar u dhow agteeda oo 3 kilometer u jira. markaa dooxaasi baa run ahaantii ahlu difaac weyn ka galay. markaa hadoo markay noogu xumayd waxay ahayd markii aroornimadiibu dagaalku bilaabmay, markay casarkii gaabnaad ahayd ayaa raggii taangiga la dagaalamayay dhammaantood ay noqdeen wax dhaawaca iyo wax dhintay. markaasina ilaa 3 taangi ayaan ugu harsanaa. dabeeto 3 taangi ayaa la waayo, cid alayaale cid ku rida xabad. lidka taangiga raggii ridayay ee taangiga xabadaha ku riday ee lidka taangiga yaqaanay ama basuu ka watay ama ma garanaysaa qoryahan B10-ka oo aanu haysanay markaa ama B11-ka labadaba magaraysa ridayay, ayaa dhammaantood waxay noqdeen rag dhaawac iyo dhimas. markaa waxay nagu kaliftay 2 nin oo dhaawac ahaa inaanu qaadno oonu hor dhigno taangiyada soo gelaya, markaa wadada soo gelaya. haddii markaa cadceedu dhacdana ciidanka iyagiioo nagu dhow oo dayaaraduhu hortaagnaayeen ayaa markaana soo gelaya oo ciidankan xagga dambe naga fadhiistay baabiinayaba. 2 nin ee dhaawac ahaa ee la qaaday wadada labadooda dhinac baa la dhigay. markaa markuu taangigii dooxiisa uga soo baxay buu ayuu ku dhuftay ninkii ridayay, ma garanaysaa lidka taangiga riday, ayuu taangigii si fiican ula helay uu ku odaliyay. dabeeta isna taangigii ka dambeeyey ayaa isna toogtay oo halkaa ku diray. markaa ninkii kale lidka kale taangiga haystay ayaa isna taangigii toogtay, isna ku riday kii kale xabadii kale ku rido, isna ku ruliyay. haddana taangiga ninkii toogtay ee dhaawacmay markaa joojiyey, 2 taangi horta halkaasaa lagu joojiyey, halkiiba ku waaqeen. dabeetana ciidankii waxay noqotay inuu iskala jeesto oo aanu kala jeesanno, oo markaa ilaa cadceedu dhacaysay aan xabashadii ay u suurtageli weyday inay ururkii dhinaca ka soo galaan. cadceedu markay dhacdayna waxaaba na soo galay ciidankaygii oo ilaa ma garanaysaa dhowr urur ah. haddaba waxaa iyadoo la yaab leh ninkastaas oo kale, ninkaa maalintaa dhaawac isagoo alla qaaday ma garanaysaa taangiga toogtay, ninkaasi wuxuu ahaa raggii lagu dilay Jigjiga ayuu kamid ahaay, ayuu ninkaasi ahaa. isagoo nala jooga ayaa nala yidhi markaa urur walba ha keenaan 12 nin oo ay ku kalsoon yihiin, oo markaa taliyihii aagga xukumiya oo ahaa Maxamuud Cerro, Cornel Cerro ahaa, ayaa yidhi urur walba 12 qof keeno,
طلبية طبعا في قف أنا إنه البحوقة تسيب وقعة مثل اللي بيجي طبعا قف لوك السوني فما أنت أنا مركب وحنا قاعد اللي بيجي طبعا إنه اللي تلعسين أيه وناقله مركب أنا كاسان قطع كده أنا وحنا أوجاني إنجر كدبة إن سجي للعي أورو والبلبي طبعا نبوك يعني فطبعا أوربانا هنا مش عارف ليه مركب وحوي يعني مش أفرج سديت تنين هل كان يقول لي يا أفرج سديت كامر كامل تلاوعة oo ka soo fakaray oo meedahan looga tagay ninkaas aan sheegay markaa in sagii la laayay laakiin ninka ka soo badaa badbaaday wuxuu soo dhex galay galabnimadii madrabkii ayuu soo dhex galay ciidankii meesha fadhiyay markaas uu yidhi isagoo ay gacanta kaga dhacday oo hawanaya ayuu warbixin soo raggi la laayay raggi la laayay raggi la laayay sabaxiga markaa adigu ninka miyaad aragtay miyaad la kulantay waqtigaas haa waan Allah saraakiisha la kulantay baan ahay inaan markaa ku soo noqotay وطيميد ماركا مقرانسا كورنيل أفو وطيري مقرانسا محاها كنزي لقلعي وحرمها وطيب مقرانسا وابروي تيني ووان وطاقني وفراكي شيدي ودنبا وطاق تجدود هل كيبا هيدالك وطاق تير ماركا سيكو لها الليسي وحان وطاقني تاليسكا وكستم ويسنا ماركا خوديل كوية لا كيبتشيكا خوديل كوية لا ايا تاليسكا مقرانسا ايكا سيمركا لغا دكي isagu muxuu idinku jawaabay markaa tiraadeen arintaas ayaa ka dambeeya ma sababta lagu dilay maxay tahay sababta lagu dilay wuxuu yiri waxay ahayd isagu lahaa askar fara badan waxay sameeyeen inay markan dagaalka kululaaday inay dad badan ay qararaan oo ay aaga aad uga soo baxbaxaan markaa isagu wuxuu yiri sababta lagu dhigay horta waxa bixiyay buu lahaa madaxda ka sareysa amarka bixiyay buu markaa anigu waan fulinay buu doow magaranaysaa si aan inta buu soo bixin oo soo xarrin rag magaranaysaa example lagu tuso oo magaranaysaa halaga dhigo ayay soo ka dhigay laakiin taas rag badan oo saraakiila dowladda ka bixiyay oo yiri warte suurto galay taas maahayn oo raggan idig qurada dagaalamayaaba laga soo guray kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Caqliye oo ka mid ah saraakiil